taliska guud ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sababta keentay in la xidho xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wicid. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland ahna taliyaha ciidamada dambibaarista ee Soomaaliland, gaashaanle sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxa uu ka warramayaa sababta keentay in ciidanku ay xabsiga u taxaabaan xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Soomaaliland ee Wicid. Waxaan goobta isugu nimid shirkan jiraa inaan kaga hadalno sifaha sharciga ayaa lagu xidhay Maxamuud Cali Ramax. Maxamuud Cali Ramax ciidanka booliska ayaa kala soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Aflagaadada iyo ceebeynta u geystay waxay ahayd isagu wuxuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu xulin la leeyahay dad cadi ku ah Soomaaliland. Eegta taasina waa faldibeed. Taasu ka soo dacwooda gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaqsi ah sidoo qabaarti kale dhowaan ayuu soo dacwooday sifii sharcigaaba soo maray. Ciidanka booliska loo keenay kiiski waa la baaray. Markii kiiski ku cadaaday waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqada qabashada ama waxa loo yaqaano war of arrest. Tii baa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay, sidoo qabaarti kale tuwantii lahayn. Markii aan soo qabanay aan xidhinay Maxamuud Cali Ramax, waan tusnay, waan u sheegnay in wararka lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo Article 268 iyo 385 waanu xidhayahay. Waxaan la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabaha kale uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramax, culimada sharci-yaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaa soo kale waa nala void, anagu ma ogin. Waxa kale uu sheegay ma ogin. Waxaan lahaynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay gudoomiyaha baarlamaanka. Taasaana wararka loogu soo jaray, taasaana ku xidhan yahay, sifo sharci ku xidhan yahay. Waxaana la horgeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 48 saacadood gudahood maxkamadda iyo xeeraanta ugu doonay. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga bulshada. Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Store-ka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download gareyso, kadibna fur app-kan Bulsha TV.